بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كسو دوادا عشركي أفرتن يصدحات برنامجكي قورك إيا أحكانتيسا قوش قويسكا فرحاد قويسكا ليبانتا قويسكا waxaan ku soo jirnay xuquuqdii ninku uu ku lahaa xaaskiisa waxaan horay u soo dhammaynay oo casharo fara badan uga soo sheekaynay xuquuqda xaasku ay leedahay waxaan kusii soconaynaa xuquuqda ninku uu xaaskiisa ku leeyahay xaqa afraad ayaan maraynaa xaqa afraad ee ninku xaaskiisa ku leeyahay waxa weeye mucaawanatuhu fi lbucdi cala almacaasi can ilmacaasi gabadhi ninkeeda inay ku caawiso oo ku gacan siiso in uu ka fogaado wax allaala wixii uusan ilaahay ka raalli ahayn sidii ay waajib u ahayd ninkeeda inay ku gacan siiso ku caawiso khayrka iyo wanaagga iyo wixii alla ka raalli yahay ayay waajib ku tahay inay ku caawiso inuu ka fogaado dembiga iyo macaasida iyo wax allaala waxaan alla ka raalli ahayn maxaa yeelay dembiga iyo macaasidu guryaha waa ay burburiyaan dhaqaalahay burburiyaan farxadday burburiyaan ilmahay caasi ka dhigaan waxaa tusaale noogu filan dumarkii salafka allaha ka raali noqdee qeyb ka mida markii ninkooda uu shaqo aadaya waxay lahaayeen iyaaka wa kasba alxaraam waxaan kaaga digaynaa oo aad iska ilaalisaa inaad xaaraan soo shaqaysatid wax xaaraana inaad noo keentid fainaa nasbiru cala aljuuci waadur walaa nasbiru cala annaar waxaan ku samri karnaa oo u adkaysan karnaa baahida iyo duruufta kale laakiin naarta uma adkaysan karnee xaaraan ha noo keenin ayay lahaayeen marka walaalayaal aan iska ilaalino markii reerku uu ribo bilaabo oo maaragtay khayaano bilaabo oo waxaan alla ka raalli ahayn bilaabo waxaa imaanaya burbur waxaa imaanaya isnacayb waxaa imaanaya khilaaf waxaa imaanaya ilmihii oo caasi waalidayn noqda qiso aan hadda ka horna muxaadarooyinka hore kusoo sheegnay haddana aan ku celinayno oo gabar muslimada ay ka sheekaynaysa waxay leedahay aniga iyo ninkaygu waxaan ku noolayn farxad qoys aada u faraxsan ayaa ahayn barwaaqaan ku noolayn gabar ayaa noo joogtay waa raaxaysanaynay habeenkii markii aan yacni howlahaana dhammaysano salaatuleilkaan u kacaynay qur-aankan wada akrinaynay ilaahay aan caabudaynay tasbiixda iyo khayrka haynay muddo markii aan ku jirnay barwaaqadaas ayaa waxaa naftii noo sheegtay inaan u baahannahay dhaqaalo fara badan hanti inaan kaydsano markaas ayaan shirkad ka shaqaysata waxyaalahan ribada ah ayaan ka gadanay qeyb ka mid ah oo aan wax ku darsanay ribadii muddo markii aan ku jirnay hadda ilaahay baa ballan qaaday inuu ribada tirtiraya yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat ilaahay ribada inuu baabi'inayo uu ballan qaado sadaqada iyo khayrka iyo wanaaggana uu kobcinayo marka shirkadiiya waxaa bilaabatay nusqaan qeybtii aan ku lahayn ayaa iscuntay marka waxaa dhacay tiri qasnadii inay maratay oo aan doodnay oo aan isqabsanay oo daynownay habeen habeenada ka mida dood iyo khilaaf xun uuna dhex maray aana iriyay tiri ifur markaas uu dalqadihii igu wada tiriyay tiri meeshaas waxaa dhacayay tiri burbur iyo dhibaato waxaan xusiistaahay tiri maalinkii daacada ilaahay iyo wanaagu uuna kulmiyey waxaan kaloo xusiistaahay tiri maalinkii macaasida iyo dembigu ay reerkeenna burburisay marka aan iska ilaalino in aan maaragtay wax aan ilaahay ka raalli ahayn guryaheena inaan gelino dadka soomaalida waxaan u sheegayna ku dhiirigelinayna waalidow haddaa rabti ilmuhu inuu baari kuu noqdo haddaa rabti ilaahay inuu toosiyo haddaa rabti xaasku inay kuu hagaagto haddaa rabti ninku inuu kuu hagaago macaasida iyo dembiga iyo xaaraanta xoolaha ah reerka ka ilaali yacni yaan musuq maasuq iyo wax lagu keenay ama khayaano dad wax lagu keenay yaan guriga lasoo gelin haddii guriga lasoo geliyo waxyaalahaas aan ilaahay ka raalli ahayn waxaa imaanaya burburaa ka dambaynaya qodob xaqa shanaad ee ninku xaaskiisa ku leeyahy waxa weeye wafaau zawjati lisawjiha gabadhu ninkeeda in ay yacni u oofiso waxaan sidaan oo kale qodobkan uga soo hadalnay ninku inuu ilaaliyo abaalkii iyo wanaaggii xaaskiisu ay ku lahayd haddii ay dhimato iyo haddii ay kala tagaan intaba sidaas oo kale ayaa la rabaa gabadhu inay wanaaggii iyo khayrkii ay isla soo mareen ninkeeda
ay maaragtay maskaxda kusii haydo ee aan la isxaqirin. dad badan oo soomaali ah oo wanaag iyo farxadi soo dhex martay ayaa haddii ay kala tagaan ceebahooda iyo caydooda meel kasta ku faafiya. ilaahayna wuxuu leeyahy dadku marka ay kala tagaan walaa tansawu lfadla baynakum, war wanaagii iyo khayrkii iyo ixsaanka idinsoo dhex maray ha halmaaminina. marka qisadan haddii aan usoo qaadano qodobkan haddaan usoo qaadano dhacdo saxiixa, gabadhii la dhihi jiray asma bintu cumays waxaa qabi jiray ee saxaabiyadda ahayd ninkii la dhihi jiray asxaabigii la dhihi jiray jacfar binu abi taalib ee nebiga ina adeerkiis. kabacdi markii uu dhintana waxaa guursaday sayid abubakar sidiiq. waxaa kabacdina guursaday markuu dhintay sayid abubakar sayid cali binu abi taalib allah ka raali noqdo. gabadhaas saddexda saxaabi ay soo guursatay laba wiilo wiilasheeda ka mida oo wiil oo ay sayid jacfar binu abi taalib u dhashay iyo wiil ay u dhashay sayid abubakar sidiiq oo labadoodii isku hooyo ah laakiin laba aabbo kala dhaleen ayaa maalin maalmaha ka mida isku faanay oo muxamed binu abibakar binu asidiiq iyo cabdullaahi binu jacfara isku faanay. waa laba isku hooyo ah laakiin laba aabba kala dhaleen. markaas ayaa mid kasta wuxuu yidhi ana khayrun mink wa abii khayrun min abik, anigaa kaa khayr badan, aabbahay ayaana aabbahaga ka khayr badan, aabbahay aabbaha ka fiican. weligeeda faanku uu jira. markaasa sayid cali oo hadda markaas adeerkoodahoo hooyo qaba wuxuu ku yidhi iqdii baynahumaa, kala xukmiyuu yidhi asmay kala xukmi oo raggan kala saar ishaysta oo hooyadood. markaas ayay waxay ku tiri ayadoo la hadlaysa wiilkii sayid jacfar uu dhalo cabdullaahi binu jacfar, waxay tiri amaa ant yaa bunaya famaa ra'aytu shaaban min alcarabi kaana khayran min abik, wa amaa anta yaa bunay famaa ra'aytu kahlan min alcarabi kaana khayran min abik. waxay tiri adigu yani cabdullaahi binu jacfarow famaa ra'aytu shaaban min alcarab, nin dhalinyaradii carbeed ka mid ah ma aana arkin oo khayran min abik, aabbaha ka wanaagsan ma aana aragay tiri. marka jacfar binu abi taalib raggii carbeed dhalinyaradii carbeed ragga ninka dadka ugu wanaagsan ku jira. waxaa soo haray tiri moxamed binu abubakar sidiiq wa amaa anta yaa bunaya famaa ra'aytu kahlan min alcarabi kaana khayran min abik, ma aana aragay tiri raggi oo garmadowda ahaayoo yani dhalinyarada leefalka ka sareeyo 40 jirada iyo ragga heerkaas ku jira ay ka haliga raggii noocaasoo dhexdhexe ragga dhexdhexe nin aabbaha ka khayr badan, ragga dhexdhexe carbeed nin aabbaha ka khayr badan ma aana arag. marka labaduba laba qof oo khayr badan ayay ahaayeen. markaas ayaa sayid cali binu abi taalib wuxuu ku yidhi oo markaas ayada qaba maa tarakti lanaa shay-a, waxba noogama aada tegin uu yidhi, wax damboo garsoor ah noogama aada tegin. walow qulti hayra haadaa lamaqadtuki, haddii intaas waxaan ahayn aad dhihi laheedna waan kuu caroo lahaa. markaas ayay waxay ku tiri wallaahi ina 3 anta akhasuhum la akhyaar, ilaahay baan ku dhaartay 3 nin oo adigu aad ugu dambaysid waxaad tihiin dad doordooran oo xul ah ayaa tihiin. u fiirso gabadhaas marka raggii hore ee kasoo dhintay sayid abubakar sidiiq iyo sayid jacfar bin abi taalib labadoodiiba wanaagoodii iyo khayrkoodii ayay sheegtay. maanta haddaan isku miisaano nolosheenna guryaheenna haddaan aragno waa jiraan gabdho badanoo inta lasoo guursaday niman kale ay qabaan ama ha laga dhinta ama ha lasoo fure. waa jiraan rag badanoo xaasas kale inta soo guursada xaas cusub qaba. marka maxaan sidee u dhaqanaa? dhaqankaas wanaagsan maleena inta badan maya. gabadha waxaa lagu yaqaanaa gabdho fara badan qaarkood in ninkii hore ceebihiisa iyo caydiisa ay sheegaan, xataa wax uusan u geysanoo dulmi ah iyo been iyo foolxumo ah inay ka sheegaan si ay kan u qanciso. ninkan laftigiisuna uusan ku qancayn oo uu ku qasbayo gabadhii inay kii hore ceebihiisa sheegto, hadday wanaagiisa sheegtana uu ka caroonayo. sayid cali waxa weye wanaaggii raggii ka horreeyey gabadhan uga horreeyey in ay sheegto ayuu ogolaado oo weliba ku qancay walaalihiis muslimiin in wanaagooda la sheego. maxaa yeeley gabadho haddii ay raggii hore ceebahooda sheegto adigana beri ceebahaagay sheegaysaa. rag kale waxaa jira ayagana markay gabdhaha qabaan xataa xaasaskii ay kala tageen ay ceebahooda sheegayaan kala amaantooda sheegayaan. bal iska dhaafa rag waxaa jira gabdhaha ay qabaan kuwa ay qabaanoo la joogaan ayay kuwo kale inta shukaansadaan ay ceebteeda sheeg qofkan saas wey, qofkan waa fashilanta, qofkan waa noocaas. marka xaas cusub waa qalad. waxaasoo dhan waxa weeye adiga shukaansi haddaad rabtid shukaanso, laakiin xaaskaaga ceebteeda ha sheegin.
yaan la isku abaal dhicin, qofba qofka kale wanaagiisa ha sheego. ilaahay kama raalli ahan qof dhintay xumaantiisa in la sheego, qofkii aa kala tagteen asagana xumaantiisa in la sheego lama ogola. waaba kala tagteen, xiriirkaasi waa xirmay, wanaagiisa sheeg, haddii kale ka aamus. sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa qisada ballan oofinta ay gabadhu ninkeeda ballantiisii yani abaalkiisi ay oofinayso. isla gabadhaas asmaa bintu cumays markii uu ka dhimanayay sayid abubakar sidiiq allah ka raali noqday, wuu dardaarmo wuxuu yidhi adigu aasu imayru yiri haddii aan dhinto markii uu markaas xanuunsanayo sakaraadayay imayru yiri oo qubayskii janaasa meydka imayr, wuxuuna ku yiri way soomaneede soonka maanta iska afaruu yiri, waxa weeye taas ayaa ku awood badana maadaama aa shaqo galaysid. marka gabadhaasi markii ay sayid abubakar sidiiq mayraysay waa ay soomaneed, waxay tiri asxaabtii weydiid maala qaba way aheede ma qubaysa igu waajiba meyd maadaama aan mayray, may yiraan qubays waajibkuguma ahan. waa sunna qofka meydka mayra qofka inuu qubaysto, laakiin waajibkuma ahan. markii ay meydkii mayrtay kabacdi maalinkii gelinkii dambe ayay waxay xusiisatay inay sooman tahay. sayid abubakarna uu yidhi ilahan kugu dhaarshaye maanta iska afur. waa qodobka uga dan leenahay, maanta iska afur, hawl adag ay ku sugaysee haddii aan dhinto marka ay mayraysa iska afur. markaas ayay biyo inta u yeeratay cabti maalinkii oo dhammaad ah. markaasay waxay ku tiri wallaahi laa utbicuhu lyawma xintha, maanta dembi inaana daba dhigayno intaas maadaama uu yiri afuro igu adkeeyey inaanan khilaafayn maanta oo uu dhintay. u fiirso, waa wanaagii iyo abaalkii qofka oo la ilaaliyo. maxaa yeeley labada qof ninka iyo xaaskiisu jacayl iyo wanaag gooniya aa dhex yaalla, meel aan qof kasta ka gaarsiisnayn ayaa gabadha ninkeedu kaga jira. waxaa tusaale ugu filan inaan soo qaadano xadiidkii ibnu maajah warinaya iyo xaakim oo kale. gabadhii la dhihi jiray xamna bintu jaxsh ayaa waxaa la dilay walaalkeedaa la dilay. walaalkeed markii la dilay waxay tiri inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa loo sheegay maalinka uxudaa la dilay. kabacdi waxaa loo sheegay abtigeed xamza sayid xamza in la dilay sayidu shuhadaa, nabigana adeerkiisa ahaa. markaas ayay tiri inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ay tiri. kabacdiya waxaa lagu yiri ninkaagii waa la dilay muscab bin cumayr. markaas ayay qaylisoo tiri alla kurbo badanaa, qaylo ayay ku dhibatay naxdintii meeshii nabarkii ku dhacay la qaylisa. abtigeedna lama qaylin sidaas, walaalkeedna sidaas lama qaylin. markaas ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina lizawji min almar'ati la shucbatan maa hiya lishay, ninka wuxuu xaaskeeda oga yaalaa meel gooni ah, yacni laan gooni ah iyo xiriir gooni ah iyo xidid kale ee aan cid kale aysan ku lahayn ayaa ninku oga yaalaa. riwaayo kale waxay ahayd ninka yani ina lizawji waxaa riwaayo kale ahayd ina zawja almar'ati minha la bimakaan, ninka xaaskiisu meel goonihu oga yaala, yacni boos goonihi ugu jiraa. waana wax xaqiiqo ah. marka abaalkaas in la isku sii hayo ayaa fiican ee aan la isku abaal dhicin, aan haddii la kala tago wax la iska sheegin, haddii la kala dhinto aan la iscaayin wax mida la faafin. waxaan rabnaa inaan qiso cajiiba oo xaqiiqa soo qaadano. qisadana waxay ku saabsan tahay gabdhihii adduunka ugu taariikhda waaweynaa ka mid ah. gabadhaasi waxa weeye waa xaaskii sayidana cumar binu cabdilcaziiz, khaliifkii islaamka, khaliifiinta soo marmaray ama madaxweynayaasha islaamka soo marmaray, dadki ugu sarreeyay ku jiray markii laga reebo asxaabtii. gabadhan faatima bintu cabdilmalik waxay ahayd, waxaa awoowo u ahaa madaxweynihii islaamka marwan binulxakam, waxaa aabbo u ahaa madaxweynihii ka dambeeyey islaamka marwan binu cabdilmalik, waxaa walaalkeed ahaa madaxweynihii islaamka waliid bin cabdilmalik, waxaa walaalkeed kala ahaa madaxweynihii islaamka sulaymaan bin cabdilmalik, waxaa walaalkeed kala ahaa madaxweynihii islaamka yaziid binu cabdilmalik, waxaa walaalkeed kala ahaa madaxweynihii islaamka hishaam binu cabdilmalik. afar walaal oo afartuba madaxweynayaashii islaamka noqdeen, iyo awowgeedoo madaxweynihii islaamka noqday, iyo aabaheedo madaxweynihii islaamka noqday aa ku hareeraysna. sidoo kale waxaa guursaday madaxweynihii islaamka ugu sumcadda iyo wanaagga badnaa markii laga reebay asxaabtii, sayidana cumar binu cabdilcaziiz allah ka raali noqdo. gabadhaas marka waa gabadha marka la yidhi dadkii oo shucarada gabyayaasha ay yidhaahdeen bintulkhaliifati waalkhaliifatu jadduha ukhtulkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha, yacni waa gabar madaxweyne dhalay,
madaxweynena awow u yahay, madaxweyneyaalna la dhalatay, madaxweynena uu qabo. gabadhaas markii uu guursanayay sayidina cumar bin cabdilcasiis allaha ka raali noqdo, khaliifkii ama madaxweynihii caadilka ahaa, waxa weye aabaheed wuxuu haystay adduunka dowladdii ugu weyneed ee eshiya iyo africa iyo adduunka meelo badan xukumaysay ilaa yurub soo gaarsiisnad iyo sbain halka aabaheed ahaa. gabadhaas waxay ku rareed oo yani labis u ahaayo dahabka adduunka ugu fara badan iyo hantida adduunka ugu fara badan. ayadoo gabadhaasi sidaas ahayd faadima bintu cabdilmalik, waxaa xilkii soo gaaray ninkeedii sayidina cumar bin cabdilcasiis allah ka raali noqdo. haddii ninkeedii uu xilku soo gaaro madaxweynenimadka uu qabtay, sayidina cumar bin cabdilcasiis adduunyao dhan waa iska fogay, xaggaanu iska dhig, adduunyadii oo dhan xaggu iska dhig, jacaylkeeda dhan xaggu iska dhig. xaaskiisiina wuxuu ku yidhi haddaa rabtid aniga ina ila joogtid, dahabkan faraha badan ee kaydkan waaweyn waxa weeye u celi baytulmaanka, haddii kala qaado aniga isagu ma wada noolaanayno, meeshaa rabti la aad, yacni anigu kuguma hay kara dahabkan. waxay tiri mayay tiri adiga ku dhaafsan mahayo dahab iyo adduunye. markaase waxay ku raali noqotay iyadoo dahabkeedu uu magaalo dhan dharjiyo in ay ku raali rooti yar oo qalalan ay kula noolaato madaxweynahaas caadilka ah ee ummadda hantideedii iska ilaaliyey, ayay ku qanacday. gabadhaas markay sidaas ugu qanacday, waa uu dhintay sayidina cumar bin cabdilcasiis allah ka raali noqdo. markii uu dhintay maxaa dhacay? markii uu dhintaa nin oo dadkii khaadimiintaha ka mida inta u yimid wuxuu ku yidhi hantidaadii iyo dahabkaagii faraha badnaa xoolihii waa ay celiso bangigii dowladda lagu daray, baytulmaalka bangiga dowladdaa la geeyey. dadkii oo shaqaalaha nin ka mid wuxuu yidhi hantidaadii dahabkaagii faraha badnaa waa weynaa, waa kuu yaalla, qaado waa kuu soo celinaya. isagoo nool u yaalla dahabka looxaan, yani silsiladihii alaabtii aa laheed, katiinadihii waaweynaa, dahabkaagii oo dhan waa yaalla, aan kuu soo celiyo, qaado hadda dhimay madaxweynihii. maxay tiri gabadhaas? maalinka ugu baahida badneed ay dhihi laheed war hadda ilmo agoona haystaa, reerkii waa cayrtoobay, cidda masruufaysa ma jirto, madaxweynena meesha kama nihine, ii soo celi kistayda waa u baahanahay. maxay ku tiri? u fiirso tusaale, waxaa gabadhaas waa noogu filanta. waxay ku tiri maa kuntu liudiicuhu xaya wa acsiihi mayta, anigu ninkayga marki uu noolaa ma adeecayo, anoo adeecay markuu noolaa, marka uu dhinto ma caasinayo. oo wuxa uu yidhi naga celi ma soo qaadanayo, dib uma soo coshanaye, xoolahaas dowladda bangigeedaan ku daray tiri, muslimiintaana siiyey. marka malaayiin hanti ah ay soo cosho kartay oo ay iyadu laheyd, xoolaheedii la siiyey, waxay ka dooratay gaajo inay ku noolaato. maanta arintaas imisaa reeraheena iyo gabdhaheena soomaalida ahi ay awood u leeyihiin. maxaan ku dadaalnaa maantay in aan nin dowladda ku jira ee maanta lasoo magacaabay ee beri tegaya ee aan ognahay inuu hantida dowladda iyo dadweynaha soo dhacayo, aan gabadheena u guurino si uu wax noogu soo dafo, in wax noogu soo xado, wax noogu soo musuq maasuqo, xoolo xaaraana noogu keeno. qof kasta maantay qofba qofku ka daalimsan yahay ee uu ka khayaani ogyahay hantida ummadda ayaa lagu dadaalaa gabdhaha in la siisto. maxaa yeelay qofka ahlu iimaanka ahi ee wanaagsan gabadhiisa madaxweyne lama raadiyin. waa soo marnay casharkii sidii sayidina saciid bin lmusayib uu gabadhiisa ugu diiday madaxweyneyaashaas, familigan hadda aan ka sheekeynan u diiday gabadhiisa. marka qofka wanaagsan gabadhiisa naar lama jeclaadeen, laakiin inta adduunyadiina indha tirtay aanan kala jeclayn gabadheenu meeshay aadaysee, aan waxaan u xulaynaa in ay ilaahay caradiisa adeerto ha heshee naloo soo dhaco xoogaa yaroo biil aan helno. qisada aan ku xijinayna waxa weeye isla sayidina cumar bin cabdilcasiis marka uu dhintay, wiilashiisii cayray ahayn, cayr waxba aan haysan, xoola kama uusa teg, wax uu ka tegay ma jiro, wax yaroo adugu shilmaan yaryaroo aaskiisiiya aan ka badnayna u ka teg. markaas ayaa markuu dhimanaya waxa raggii madaxda ahaa ee ku hareereysnaa waxay yidhaahdeen madaxweyne ilma waad dhimanaysaa, ilmahaadana jeebkooda waa marisay, ugu yaraan noo dardaaran aan anagu kafaalo qaadne. markaasuu yidhi ifariisiya. markuu soo fariiseen wuxuu yidhi arrinta aad sheegteen oo ilmahayga jeebkooda inaan mariyey
ilaahay baan ku dhaartay inaan ilmahayga dulminu yiri xoolo ay leeyihiin iyo xuquuq ay leeyihiinna umaana diidinu yiri wuxuu yiri hantidii dadweynahan ka celshuu yiri waxaa soo haray ilmaha noo dardaarankaa tidhaahdeen ilmahaygu laba maada mid weeyu yiri inay yihiin kuwo oo wanaagsan oo saalixiin ah oo dad wanaagsan yihiin hadday saalixiin yihiinna waxaan u dardaarmayaa allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin ilaahayga kitaabka qur-aankaa soo dejiyey ee dadka wan wanaagsan arrimahooda tawaliya ilaahaasaan uga tagtu yiri hadday saalixiin yihiin oo dad wanaagsan yihiin hadday ilmahaygu yihiin dad aan fiicnaynna wuxuu yiri ma rabo in aan ugu kaalmeeyo macaasida iyo dembi ee hanti ay ku cayaaraan oo fisqi iyo fujuur iyo dembi ku galaan aan uga taga ma doonayo ilmihiisii u yara marka dhageystu yiri maandhayskow yaa idin fiican in aan hanti idinkaga tago ee aan naarta galo hantida dadweynaha inkaga tago iyo in aan adinkoo fuqaraa inka tago ee aan janno galo midda kale wuxuu yiri maanta waxaan idinka tegey ayadoo dadka aan anigu xukumo muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ahlu kitaabka ku dhex nool intuba ay arkaan in ay abaal aad ku leedihiin oo aadan hantidoodii haysan marka waxa weeye sidaasa inkaga tagayaa huu yiri waxaa soo haray marka maxaa dhacay waxaa taariikhyahanadu sheegeen ilmihii cumar binu cabdilcasiis in ilaahay hontiilayaal ka dhigay la arkay ayagoo dagaaladii islaamka ku ugu waaweynaa gacan siinayo caawinaya hanti ku bixinaya walaal ilma adeeradiisi macnaha ilmahoodii oo ay uga tageen hantida faraha badanna waxa weeye waxaa la arkay sida sulaymaan bin cabdilmalik ilmihii uu ka tago malaayiinta dahabka uga tagana waxaa la arkay ayagoo shaxaadahaya kuwii cumar binu cabdilcasiis u fiirso marka ogow qof kastow war dadka madaxda ahow madaxda meeshaa rabtid uga jira madaxtinimadka maaragta ama nin kastoo dhaqaale islaameed ku tagrifalow ilmahaaga haddaad uga tagtid ilaahay ee aad xalaal uga tagtid wax ah ilaahay hodan iyo barwaaqu ka dhigahaya laakiin haddaa istiraadi maanta u dhac gurya u dhis hanti u dhis aakhirana waa ku halaagsamaysaa ayagana adduunyada faqriga u dambeeya maxaa yeele hantidaas ayuu iskama leh allahu akbar marka in oo dadka madaxda ay iska ilaaliyaan gabadhuna ay ugu kaalmayso ninkeeda in uusan xoolahaas dadweynaha iyo hantida uusan waxba ka qaadan ee ay wanaagiisii oofiso ee ay ku tala gasho in ayn ilaahay uusan caasin ayaa laga rabaa waxaa madaxda yani tusaale ahaan haddaan soo qaadano sayidina abubakar sidiiq wuxuu ahaa dadkii ugu xalaal meereedka badnaa baytulmaalka wax yar lacag yar haddii uu ku yeesho xataa dib u gudaya wixii uu cunhayay sayid cumar bin khataab radiallahu canhu maalin maalmaha ka mid a asagoo qaybinaya hantidii bangiga oo dadkii xuquuqdii kala siinaya ayaa hal dirham oo yar gabartiisihii ay daftay markaasuu cayrsaday gabadhii intuu kasii daba cararayay go-ya xataa ka dhacay garabka u saaraa gurigii gashay afkay gashatay dirhamkii markaasuu kasoo tufiyey oo wuxuu yiri dhegeys inta kasoo qaado afkeeda kasoo bixiyay halkay shilonay qaadatay uu dadkii la hadlo wuxuu yiri dhegeysta war dadkaanow cumar iyo dadkiisa iyo gurigiisu muslimiintu waxa ay ku leeyihiin bankiga dowladda ay ku leeyihiin kan dhow iyo kan fog intuba waa u siman yihiin cidna kama xigno sidoo kale asxaabiga abu muusa alashcari ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo hagaajinaya bankiga dowladda ayuu shilin yar ka helay markaasuu shilinka inta soo qaaday oo wiil sayid cumar dhalay siiyey sayid cumaraa arkay wiilkii oo shilinka yaa ku siiyey markaasuu yiri abu muusa alashcari markaasuu wuxuu yiri abu muusow qoys aad naga nacabtoo agtaada kaaga liita annaga ma weyde yacni cadaab miyaa noo soo jiidaysaa dad aad agtaada ku liita miyaa nahood jeceshahay in alla cadaabo yacni markuu iska fogeynayay hantidaas dowladda iyo xuquuqdaas dadku inay galaan jeebkiisa marka walaalayaal aan ku dadaalno oo aan xuquuqda dadweynaha gaar ahaan hantida dowladda iyo hantida guud aan iska ilaalino haddii kale ilaahay agtiisa maalinka qiyaamana badbaadi mayno adduunyadana faqriga noogu dambeeya waxaa qodobka ku xiga waxa weeye ee gabadha xaqa lixaad ee ninku ku leey waxa weeye wafaa'uha liawlaadihi min bacdi gabadhu ninkeeda awlaaddiisii haddii uu dhinto inay u istaagta tarbiyadooda oo ay yacni ku dadaasho oo ay hagaajiso oo ay wanaag u samaydahay waa xaq xuquuqda uu ku leeyahay ka mida markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bishaaraynayaa gabdhaha wan wanaagsan ee ku dadaala ilmihii haddii ninkii uu ka dhinto
ama uu furo hooyooyinka la go-ay ee ku dhibaatooday ee koriyey ee dhexda u xirtay uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaya. markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ana wamra'atun safcaau lkhadayni ka haatayni yowma alqiyaama, aniga iyo haweeney labada dhaban ay madoobaadeen maalinka qiyaamo waa isku dhownahay, jannada isku meelaan joognaa maalinka qiyaama, agtayday joogtaa. hooyo ay labada dhaban madoobaadeen, maxay la madoobaadeen? ilmihii korinaysaa, waxa weeye waqti ay saliidaysato, waqti ay kareen ismariso, waqti ay make up ismariso, waqti ay isqurxiso, waqti ay labis qurxoon gadato, waqti ay kaba qurxoon gadato, waqti ay isnaashnaashto ayay weyse. markaas ayagii keligood dhexda u xiratay inay u xamaasho, kuwo salad ugu xamaala, kuwa shah yar kariya, kuwa canjeela duba, kuwa maaragtay qudaar goobeeya, kuwa maaragtay hilib yar goobeeya, kuwa yani kuwa oo qurbihii la jooga, iskuulkii keligood u wada, cuntadii keligood usoo adeega, usoo shaqeeya, keligood u xamaala, keligood toosiya, keligood tarbiyeeya. hooyooyinka dhexda inta u xirta ilmihii la go-doomay, hooyadaas ee duruuftaasi haysato maalinka qiyaamo wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam aniga iyo agtaaganta. markaasaa imisa bulshada dadka ugu sarsareeya maanta hooyooyin ay soo koriyeen oo jaamacada ka soo saareen, hooyo imisa injineero, imisa madaxweyneyaal, imisa wasiiro, imisa sheikhiyo, imisa macalimiin, imisa dictooro, imisa maaragtay yani aqoon-yahanada bulshada kala duwan ay hooyooyin masaakiina oo nolol yaroo adag kuwa yani ku jira ay soo koriyeen oo jaamacada ka soo saareen. hooyadaas wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam agtayday taaganta, labada farood tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam. haweeneydaas waa tee nabigu wuxuu leeyahy imra'atun daatu mansibin wa jamaal aamat min zawjiha xabasat nafsaha calaa aytaamiha xataa baanuu aw maatuu. waa haweeney ninkeedii ka garoobowday, haweeney qurux badan oo reer wanaagsan oo la jecel yahay guurkooda ka soo jeeda, ninkeedii ka garoobowday oo uu furay ama uu ka dhintay, u adkaysato dhexda u xiratay agoontii ama ilmihii kaloon aabbaha lahayn, aabbihii yani uu ku furay ilaa ay koreen oo kala dareereen ama ayba dhinteen, ayay nafteedii xabista. haweeneydaas ma ahan mid aan yani reer fiican oo la doonin ka soo jeeda, haweeneydaas ma ahan haweeney qurux yara hayso, waa haweeney wuxuu leeyahy daatu mansibin wa jamaal, yacni qurux iyo isku darsatay reer fiican kasoo jeeda oo raggoo dhan ka daba dhacayaan. markaas waxay tiri kuwaanaan korinaya oo dareerinaya. haweeneyda noocaasa wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee guurkii iyo wixii wanaagsanaay oo dhan uga tagtay ilmahaas dartooda, maalinka qiyaamo aniga ayay ag joogtaa huu yiri suubanu sala allahu calayhi wasalam. u fiirso marka gabar kasta oo wanaagsan ee khayrkaas heshaahay abaalkeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gudaya. xaqa toddobaad ee ninku xaaskiisa ku leeyahy waxa weeye alamaana waalmuxaafadatu calaa diinihi wa cirdihi wa maalih. waa ammaanada iyo ilaalinta ay sharafkeedii iyo hantidiisii iyo sharafkiisii iyo ilmihiisii loo aamino oo u aamino wey. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah. gabdhaha saalixaadka ah ee wan wanaagsan ee acmaasha wanaagsan sameeya ee ilaahay ka cabsadaahi qaanitaat, waxay adeecaan ilaahay, waxay adeecaan nimankooda. xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah, waxay ilaalinayaan oo xifdiyaan ninkoodii ayay xifdiyaan, ilaaliyaan intuu ka maqan yahay, nafteeday ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan xoolihiisa, waxay ilaaliyaan ilmihiisa. waa xaafidaatun lilghayb. maxay ku xifdinayaan? bimaa xafida allah, ilaahay ilaalintii ayaga uu ilaaliya. ilaahay ilaaliyo wadadan karsiiyey oo sidan ka dhigay. marka gabadhaasi xaafidaadka ah ee ilaalinaysa sharafkii, cirdigii, wanaagii, dhaqankii, hantidii, owlaaddii ilaalinaysa, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay. nabiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizu lmar'u. asxaabii wuxuu ku leeyahay soo kuma sheego kaydka qofku uu helo waxa ugu fiican. markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam almar'atu asaalix, waa haweeneyda wanaagsan
idaa nadara ilayha saratu waidaa amaraha ataacatu waidaa qaaba canha xafidatu. waa haweenayda haddii ninku fiiriyo farxad gelinaysa, hadduu amrana oo wax farana yeelaysa hadalkiisa, haddii uu ka maqan yahana ilaalinaysa, nafteedii ilaalinaysa, hantidii ilaalinaysa, awlaaddii ilaalinaysa, sumcaddiisii ilaalinaysa. waa gabar ilaahay cabsidiisu ku jirto oo waxa weeye cabsida alle wax kastaba fii kulli sagiiratin wa kabiiratin ilaahay qalbiga ku haysa. markii ninkeedu ka maqan yahay mutabarijo ma ahan. gabdho badanoo waxaa jira iska arooskii la arka taagan, hadday rabaan labiskii qurxoonaa, akhlaaqdii ka tegey, dhaqankii wanaagsanaa ka tegey, nimanka ajnabiga iska salaamaya, gacanta iska qabsanaya, meelaha balwadaha iyo qaldan tegaya, waxyaalahaasoo dhan ajnabigii iyo fitnadii macaasidii o dhan ka fogan tahay. xataa hadday tahay qaraabada ninko in adeerkiisi waxyaalahaasoo dhan nin ajnabiya isma arkaan. gabadhaasi gabar xaafida awey, gurigiisa ciduusa ka raalli ahayn ma soo geliso, qof oo maaragta hantidiisa kuma tasarufto isagoon u fasixin, ilmihiisa si fiican u tarbiyaysaa. waxaa ka mid a muxaafadada inay indheheedii ka ilaaliso raggii ajnabiga ahaa iyo khayaano iyo waxyaalahaasoo dhan oo aysan ninkeeda khayaaninoo hagardaamayn ka mid. markaasuu suubanuhu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, 3 min asacaada wa 3 min ashaqaawa. 3 shay waa guul iyo liibaan qofku gaaray, 3 shayna waa guul daro qofku haysata. 3 shay guusha ninku gaaray waxaa ka mid ah qofku gaaro: almar'atu taraaha wa tucjibuk watagiibu fata'manuha calaa nafsiha wa maalik. waa haweeney haddaa aragtidna ku farxad gelinaysa, haddaa ka maqan tahayna aad aamin ku tahay oo aad ku kalsoon tahay nafteeda iyo xoolahaaga intaba. waxaa midda labaad waxa weye gaadiidkii fiicnaa, kan saddexaad waxa weye guriga waasacahayo fiicna. 3 shayna waa guul darru yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhibaato. waxaa ka mid ah haweeney haddii aad ka maqanta, haddii aad maaragtay la joogto ku xumaynayso, dhibaatadeeda kusoo gaarayso, haddii maaragtay yani aad fiirisid, yani hadday hadashana carabkeedu luqadba luqadu ka xuntay isticmaalaysa af xun, haddaa ka maqan tahana nafteeda iyo xoolahaaga midna aadan aamin ugu ahayn, iyo daabadii madaxa adkeed, dhibaatada badneed, iyo guriga ciriiriga. 3 wey. marka xaaska wanaagsan waa gabadha oo ninkii u aamino nafteedii, maalkeedii, maalkiisii, awlaadiisii. hadda markaan saas leenahay, raggana rag dhibaataysana jiro shaki badanoo gabadhii yani hadday dukaanka wax kasoo gedi tagtaba iska shakisanba, kuwaas cudur ay qabaan. de raggaas ayaga lagama hadlayo, ragga caadiga ahi gabadhii ay ku kalsoonaayeen aa laga hadlaya. markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: 3 laa tas'al canhum. 3 qolo warkooda ha weydiin. 3 qolo waa halaagsameene iska dhaaf, warkoodaba ha soo qaadin. 3 waxaa ka mid ahaa: wamra'atun gaaba canha zawjuha waqad kafaaha mu'nata addunya fatabarajat bacdahu falaa tas'al canhu. haweeney a ka mid a 3daas, ninkeedii ka maqan yahay, dhaqaalihii adduunyadana uu uga filnaado aysan u baahnayn meelo wareeg iyo meel kale midna, markaasay waxay dooratay inay banaanka wareegto. ayadana ha weydiin, waxa weeye waa qof halaagsan tuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. hadda u fiirso, gabadhii waa bixi kartaa mar haddaan nolosheedii iyo dhaqaalaheedii la kafaalo qaadayn, laakiin nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ninkeedii aba ka kafaalo qaada nolosheeda, biilkeeda iyo baatigeeda meel saaray, wixii ay u baahneed meel saaray. markaas waxay dooratay inay wareegto, socoto, maanta dhan albaabka fardu ka tiraahdo. taasna wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qof halaagsamay wey. xadiidka u dambeyn kusoo khatimayna waxa weeye, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ayuma mra'atin wadacat thiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna allah. haweeney kasta ee dharkeeda dhigto, ku dejisa, ku furta guriga ninkeeda meelaan ahayn, ilaahay iyo ayada xijaabka u dhexeey burburiso, yacni sida ay asturka ilaahay asturay meelaan munaasab ahayn ugu dhigtay, ilaahayna maalinka qiyaama fashilaya. marka macnaha gabadhii oo maaragtay iska baxaysay, aan si fiican u xijaabanayn, si fiican asturayn, banaanka wareegaysay, nimanka ajnabiga salaamaysay, nimanka ajnabiga la socota maanta o dhan, meelaha xun tagaysay, taas iyo kale ayay ku dhacayaan. marka waxaana laka rabaa qof kasta in uu xuquuqda lagu leeyahay ku dadaalo,
ilaahayna laga cabsado, gabadha xuquuqda ninkeeda inay ku dadaasho. hadda casharadii xuquuqda gabadha aada usoo faafina ilaa dhowr iyo 10 cashar kasoo sheegnay, weli waa kusii socnaa xuquuqda ninku gabadha ku leeyahay. xaqa 8aadaan ku joognaa, casharkeena dambaan kasii wadi doona. wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.